أوردي هذه قصة أوردي كل عدد كيلومتر أيزوج بجميني أي واحد هذا اليوم تعرف المسلمين في قرية سمالان عيارها هي خير ذي كردونا برسا بكملك ما دحى إن أورك أضحى هذا مسعود الله قف قوين كانت مهمة كشيء كان لما كانوا يحبون سوري مثل الناس إنه قف راح فلتة بدمية هولون بكذا قرية سمالان حمد بن سبحر سبو بسم الله الرحمن الرحيم مرك هروح وين وحكي لك صغير بلح تقدر تحمها بدل اللي هو مع شخصي أردت كل وحو وحويا وأرد كوب إلى تلك كيلومتر أه وحويا كذي وكذا عزلك وهو إلى مارك نجو أنا مارك نجا أبو دوين إلى مارك نجا دخل بدن كأرد كان هرجيس مارك هون وحويا ما تحوك قد من أكيد هري عك سوق قبل ما قبل هذه أردن كذي إتضب إما كإيس أفريقيا نوري بدو إثيوبيا جيبوتي صومالي تبو نوري مدين وحويا دوك وحن أخوسنا هنا نعرف أنك أخذ قرينا كذبان إن شاء الله كيف جلسة marka orodkan wuxuu noqon doonaa mid joogta oo sanadba la qabto isla markaana waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu orodkan u dalci doono maartii la heer een qaaradeed een annagu ka bilaabo doono bariga insha Allah Afrika waxaan orodkan uu kala duwanaa dhamaan gobolada oo dhan baa joogta waxa weeyaan een waxaan u maleynayaa inaka een scorekiisa waxa ino sheegi doona een xiriirta ciyaaraha fudbay ino sheegi doona scoreka een weena ku maanta halka uu sameeyay laakiin waxa kaliyo maanta anoo u dhiga doono khudbadeeda maartii xafladda abaal marinta waxaan maartay aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama aan ugu baaqayaa ururkii waxaan maartay maalgelinta ku sameeyay odxa oo ay leader u tahay hoggaamiye u tahay Fadma Siciid waxaan kale u mahadnaqayaa wasaaradda dalalka ciyaaraha oo la aantid aanay maartay hawshan ay noo fusheen xiriirka fuliyay hawshan xiriirka fuliyay hawshan oo ah xiriirka ciyaaraha fuliyay Soomaaliland oo aan ogahay inuu juhdi badan geliyay hawl badan soo jeed badan alxamdulillah rabbil caalamiin orodkii maanta guushiisu waa taaganahay ama khudbadeeda dib dhigan doona waxa ku soo dhaweynaya wasiirka amniga ciyaaraha faadin بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اسمه جود أيام يمكن كسر دوم دونا سي ويريدكم مناسب كاوا كنا بقول هذا كسر دوم واقع اسمه. بسم الله الرحمن الرحيم. رتي هذه يا جمر فرح صار هاي حمل كات تيجي سبدنا وحنا نتكلم دونا دي رايح هذا حمل ده أي بعد بس كنت كنت دوسين دوتا يا حنان كعرف زي كنت دوسين دونان يا رتيجا هل كان صوت هاي ما تورط كوريتي هل كاس هذا كبرنا كسر دوم دونا لكن waxaan leeyahay een dadweynaha reer Soomaaliland maanta waxaan ugu sharaynayaa inay tahay runtii maanta maalin weyn oo ku dhaqmay macnaha ama la hirgeliyay half marathon oo ah macnaha runtii tartan aad u weyn dowladaha horumaray ay sanadkiiba hal mar u qaban karaan ama qabtaan waxaan isdareynaa guule intaa ka ballaaran maan isdareynaa waxaanan aad u mahad halkan ugu hambalyeynayaa inaan ka kaalinta koobaad galay oo halkan taagan waxaan ka soo banaynayaa inaan soo qaadno banayeen kilomitir soo xarray waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa Fadma Siciid oo ah qofka maalgeliyay tartankan runtii dadka kale ee acyaanta ama reer Soomaaliland waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sida Fadma Siciid oo kale ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ka ciyaaraha iyo dhalinyarada khaasatan weliba waana salaamayaa. بسم الله الرحمن الرحيم كدليا قبل كمال رجح عين كسر لون واحد واحد من وسطين كون واحد من وسطين كون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرض الخدع وحيدين لابد الشيء أجلس يجود وقفل بو كاتب وحويان waxaa laga soo orday 22ka mitir si kala kuma garanaysaan abaarso laga soo orday inimaduna abaarso bay ka soo ordeen ilaa iyo maxaa hayeen halkan oo arxay gurigii shaqaalaha waxa weeyaan kuta waa in aad iyo aad u dheero baabuurku baanu ka soo gaboobay waqtiga ay ku soo ordayna waa waqti yar oo aan imanka nagu dhiiri gelisay inaad maxaa hay ciyaaraha Jibuuti ee ay tagi doonaan inaanu calanka ku soo hoynayno kaalinta koowaad insha Allah waxaan anigu aan ballan qaaday oo imankana sii ballan qaadayaa waxa weeyaan tartankan waa kii koowaad laakiin sanad walba insha Allah bismillaahi kariim inta uu suxulkayga dhiita ka sarreeya inaan sanad walba aan qabto sanadka dambe insha Allah bismillaahi kariim waxaan doonaynaa inuu international noqdo oo goob maxay ahayd wadamada kale ee Afrika aanu ka soo maxay ahayd ee kaga soo qayb galaan sida Kenya, Tanzania, Uganda mid walba waxaanu dhigaynaa koob $5,000 haddii Ilaahay naftii noo daayo
marka insha allah bismillaahi guul guul tan ka weyn baan anagu hiigsanaynaa waxaanu hiigsanaynaa inaan olympicska hadduu ilaahay naftay noo daayo aanu galno waxaanu hiigsanaynaa waxa la wixii shaqeen orodka ee hore ee soomaali ay calan soo qaadeen ay somalilan ay soo qaadi karto kana badin karayso insha allah bismillaahi kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillahi raxmaani raxiim aniga waa in laba farxadood oo gaara mid waa farxad qaran oo guud ahaan dhammaan maalmasigu iyo wasaaradda xidhiidhka dhammaan dadkii hirgeliyey ee ka qabanqaabayaasha ahaa mahad baan celinayaa mar labaad aniga farxad gaara ii dheer waxaan aniga ku guulaystay gobolka maroojiya ciyaarii la soo orday waxa aan leeyahay gobollada kale iyo dhammaanba haweenka soomaalilanda waa maalin qaran aad baan ugu faraxsannahay wixii khudbada waxaa noo dhigi doonaa dhammaanteed weyn wada guulaysanay kii la qurban qaaday iyo kiitaalinka duba galayba waa qaranka soomaalilanda guulaystay waxaan kusoo dhoweyn doonaa cumar cidmi duxood oo ala talyaaa isla weerigiisa dhaafo marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhallinyarada ka qayb qaadatay ciyaarahan orodadan ee dhammaan ka yimid gobollada Soomaaliland mar labaadka qabanqaabayaasha arrintan isku dubariday sida Faadumo Siciid iyo ururkeeda ODHA iyo wasaaradda ciyaaraha agaasiimayaasha dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaleetoon intaa raacinayaa oo keliya ummad marka laga waayo inay ciyaaraha adduunka ka qayb gasho amba dalkeeda ay ka organise karayso amba isku dubarido ciyaaraha waa ummad aan caafimaad qabin. Meesha ciyaaro laga ciyaarayaa waa meel nabadi ay ka jirto, waa meel ay barwaaqo ka jirto, waayo waagii hore reer miyigeennu markuu gugu inoo dao ayay ciyaari jireen oy baratami jireen, jiilaalka lama baratami jireen. Sharaf weyn ayay Soomaaliland u tahay maanta, iyadoo aynu ogeynahay waxa Soomaaliya ka dhacaya inaynu innagu ciyaaro caynkaasi oo gobolladii Soomaaliland oo dhani ay iskaga yimaadeen oo aan ahayn kuwii beendeenta ahaa in maalmo dhaweyta maqlayay in meelayo agteena laga qabanayay. Marka waxaan idigu dhiirinayaa dhammaantiin inaynu ku dadaalno ciyaaraha, inaynu hormarino, inaynu ka qayb galno sidaa inantu ay tidi ciyaaraha sanadka dambe iyo kuwa adduunkada. bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay orodkan maratoonka, maratoonkan oo ah kii nuugu horreeyey ee aanu qabanno. Aana rajaynayna inaan sanad walba xilligaas oo kale qabanno. Dhammaan cid kasta oo soo qabanqaabadii kasoo qayb gashay orodkan iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada oo si wanaagsan oo ma garanaysaayey nabadgelyo ku dheehan tahay uga qayb qaatay waddooyinkii xidhay ciidankii booliska kuwii ma garanaysaayey taraafikada dhammaan iyagana hambalyaan u jeedinayaa. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimayaasheeda kala duwan iyo dhammaan muxuu ahaayeyiyo gabadha Faadumo Siciid oo ah qofka aad iyo ururka ODHA ka ah madax oo ah qofka aad iyo aad iyo aad aan yani hawsha la-aanteed aanaan u hirgelineen ilaa garanaysaayey kharashkii lagu bixinayo xataa iyadu qayb weyn ka qaadatay. Marka kolley xafladdu way noo dambaysaayo waynu si kala soo wada qayb gali doonaa, laakiin iminka farxadda un baan leeyahay aynu ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waanan isku dambayn doonaa.